kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu soo afmeeray dood in dhawaan hanba ka soconaysa halkan iga dambeeya hoolka filaha Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Dooda waxa ay daarnayd mooshin ay dhawaan keeneen xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee ku aadan canshuuraha iibka, waxana ay fariin u direen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaa isqoray 9 xildhibaan, hase yeeshee 5-8 ayay doodan ku qabsoontay, ugu dambeenna maanta ayaa la soo gabagabeeyay dooda. Qaar ka mid ah xildhibaanada ee ugu dambeeyay dooda ka qayb qaadanayay ayaa aragtidooda ku soo bandhigay madasha. Yaa maanta oo dhan waxaa lagu celinaa wacdi, meesha wacdigay ka dhigeen canshuur, dal aan canshuur lahayn, dalka haddii canshuur la qaadi waayo waa u dhammaatay. Canshuur waa la qaadaa, laakiin canshuurtan waxaan ka hadlaynaa faadka la yiraahdo hadda la sameeyey in wax laga bedelay, ma taqaanaan meesha looga bedelay. Guddiga maaliyadda wuxuu ku soo daray miisaaniyaddii maalinta u dambeysay oo codeynta ahayd, oo ay xaaraan tahay in wax lagu soo daro ilaa mooshin inay xildhibaano soo qoraan oo loo codeeyo oo loo qaybiyo oo waqti la soo haysta maahane, laguma soo dari karo. Hoosgeliskii qariska ahaa ee lagu soo daraa waxaa ku jirtay in la yiri adeegyada soo socda canshuurta lagu soo kordhiyay. Haddii taas naftirkeeda lagu adkaysto expire waaye, hadday 4% qaadana xukuumaddu waa ku gaf, hadday 4% qaadana waa ku gaf. Labadaba waxay u baahanaysaa ansixin iyo sharci cusub, laakiinse 5% oo 40 sano ka hor la waajib yeelay maxaa loo fulin waayey ayay ahayd inaannu isku canaarano isku qabsanno. dowladdii hore maxay u fulin weyday in la yiraahday ahayd dalkan? Waxaan idiin sheegayaa deeq waxa weeye iyo kabid miisaaniyadeed oo miisaaniyad dal kale laga soo qaaday ayaa lagu kabaa, oo dalkaas hadduu wixiisi cushto maanta miisaaniyaddeenna la waayey iyo awooddeenna inaan mushaar ku bixino xataa amniga caadiga ah aanu ku sugno ayaa la waayayaa. Marka horta in waxay ahayd aanu xukuumadda laanta fulinta hay-adaha amniga dhammaantoodba aanu kula xisaabtanno oo aanu bil walba halkan keenno dhahno aaway dakhligii, aaway dhaqaalihii laydin diray, aaway miisaaniyaddii, dalkeennu kuma sii jiri karayo maalin walba in oo mushaharaad la kabo. Zakada iyo xuquuqda qofka islaamka ah, zakadu waa arrin muhiim ah markaynu dad islaam u nahay. In diiwaanka sakada la helo oo dadka muslimiinta ay sakada bixiyaan oo masaakiintu ay helaan meelay sakada ka qaataan, oo kii ceelbiyad u baahan iyo kii dhakhtar u baahan iyo kii xanuunsanaya meel laga caawiyo inay helaan, oo dadka muslimiinta wax haysta ay sakada bixiyaan, arrintaas arrin muhiima weeyaan. Xukuumaddu arrinka isaga ah waa laashay, door fiican bayna ka qaadatay, waana ku mahadsan tahay. Haddii laga hadlo inay adeegyadu markii horeba tallaabada aysan qaadin ay ku baraarugto oo ay tixgeliso hadalka baarlamaanka iyo ka bulshada intuba, marka wixii waqtigaa ka dambeeyey waxay ahayd inuu ujeeddadii mooshinkan loo sameeyey oo ahayd isbarooyinka dhexeeya in la qaado canshuur nidaamsan oo dalku u baahan yahayna la qaado, in qorshaheedii uu dhammaaday. Marka doodii socotay intii ka dambeysay waxay ahayd ujeeddiyo la iska daba taagnaa iyadoo wixii laga hadlahaye la saxay. Kulley ma umalaynayo qof muwaadin Soomaalida canshuur hadda diidayo inuu jiro, uma malaynayo. Waana ku dhiirigelinaa canshuurtaas inay sanduuqa si saxa u dhacdo, taasaa muhiimadeedu maarta ah in la fiiriyo. Ganacsatada runtii mooshinkan waxyaabo badan buu banaanka keenay. Ganacsatadu ciqaab bay ku jireen, oo ay ka mid tahay lacagaha la arkaynin oo meel ku dhacaysa la garanaynin oo laga qaadayo. Marka kolley xukuumadduna qaraar bay taa ka soo saartay, guddida oo ganacsatadana waa waxaan u malaynayaa inay ay heshiis laga wada gaaray xukuumadda iyo wasiirada iyo wasiirada iyo guddida ganacsiga ama guddiga maaliyadda in arrimaha go'aan lagaga gaaray. Meel fiican ay marayso.
guddiga gaadiidka $60 ayaa u go'da la yiri oo lacagta uga go'da mar walba wada ay ku dhiseen lama arko meel ay ku hagaajiyeen lama arko ala gaari $60 laga qaadaa arrinkaasi hadii aan bulshada wax loogu qabanaynin waxa haboon dadka laga qaaday in lacagtaasi loo daayo gaar ahaan guddiga ganacsatada oo aan aaminsanahay waqtigooda inuu mar hore dhacay iyagu naftigooda 1% lacagtu ayaa u go'da wax ay ku qabteen ama bulshada ay u hayaan lama arko waxaan rabaa arrimahan inay nagu baraarujiyaan in bulshada jeebabkooda la baaranayo sida sharci darrada lagu baaranayo inaan u soo jeesanno oo aan ka hadalno oo aan tallaabo ka qaadno haddii aan nahay xildhibaanada federaalka ugu dambeyn guddoomiye sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe oo soo xiray fadhigan ayaa waxa uu sheegay in doodan lagu wareejin doono guddiga maaliyadda ee golaha shacabka si ay u soo tarxaan bixiyaan aragtiyada kala duwan ee ay ka dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka si markaasi go'aan mideysan iyo qaraar looga soo saaro dooda ku aadan canshuuraha iibka oo ay soo gurdhisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel meeridhal inay noqoto guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaane doodoodii lisaa dadka la saaray ma soo celinin bay qabaan guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan saddex guddiya noo maqan waan soo dhodhow yihiin dhammaantooda shaqa adag ay ku jiraan kanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si hawda maaragtay ay noogu soo qulaasayaan maadaama arrinta muhiimaddeed ay tahay waxyaalo kale soo ku dhex jira waa jiraan laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta macnaha xooggeeda ka bilaabatay iyo buugga keentay marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda waxaan leenahay in maaragtay muddi kooban noo soo qulaasayaan ee golaha ku soo celiyaan ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan wixii in la fulay ahayd la fulin waayey wixii sharciga khilaafsan waxyaalaha dhibaatada keenay waxaas dhan ayaga buuga keenay ayaga oo soo qulaasay inay golaha ku soo celiyaan marka ayaga loo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin fadhigaana maanta waa inoo xilin yahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh cabduqaadir maxamed telefishinka CBA xarunta golaha shacabka magaalada muqdisho